saddexda shirkadood ee kala ah shirkadaha leerka ee Telsom, Gafane iyo National Electric ayaa ku eedeeyay wasiirka macdanta iyo tamarta ee Soomaaliland inuu kooto sharci darro ah ugu xiray shirkada Sunpower in ay kaliya leerka geliso magaalada waxaana shirkadahan hoosta ka xariiqeen in dalka aan loo sameyn isla markaana ay jirto cadaalad darro aad u weyn shirkadahan ayaa sidoo kale wasiirka ku eedeeyay inuu gacan saar la leeyahay isla markaana garab siiyo shirkada Sunpower waa sida hadalka ay u dhigeen iyaga oo mas'uuliyiinta shirkadahaasi ka hadlaya arrimahaasi waxa hadaladoodu ay ka mid ahaa marka waxaanu baaq u direynaa sharci dejinta dalka baarlamaanka waxaana ganacsiga Soomaaliland waa xor xornimadiina wasiirku u jabiyo wuxuu xayiray wasaaradeen shirkadan gaarka ah ee Sunpower waxaanu leenahay lamid baan noqo xaq ay leedahaanu leenahay maanta laga bilaabo waxaan xukuumadda u sheegaynaa inaanu ganacsigayaga xor u nahay annaguna maanta oo laga bilaabo maanta inaanu shaqaysan doono wasiirkana waxaanu u aragnaa tamarta inuu yahay maareeyo ka tirsan shirkadda Sunpower xaggii shaqada ayaa naga xayiran oo bandow naga saaran oo la naga xayiray wasaaradda tamarta ayaa ahayd tii naga xayirtay ee tiri ilaa war dambe ma shaqayn kartaan xarig ma jiidi karo سيرفيس ما بحين كرو وناكسن لبعتك ما هرتك كرو وحوايا شقضة يدي صبضة يدي براها يجي وايه رضا يدي وحا الله ويحي أدام الدوكي يا لانو هالكي با روب كدلي وحا نقوبا هنهاي وآنو عطسانينا إن أنقا أو تحقلينينا أمنقا إيا وقتقا لغو تشرو إيا دورا شو oo ah mid aynu wada daneynayno oo waajib inagu ah nin kasta oo inaga inaga midhi in uu daneeyo amniga dalka iyo doorashooyinka waqtiga xasaasiga ah ee aynu ku jirno ilaahay nabad ha inoogu dhameeyo isaga guusha bixiye ayaa waxaanu ka cabanaynaa inaannu shaqaysan kari laanahay inay wasaaraddu naxayirto badoona saartay annaga in maalintii wasiirku labada warqadood ee aan gacanta ku wada hayo iska soo horjeeda ee midna lagu xayiray midna shirkad kaliya fasaxa lagu siiyay maalinta laga bilaabo ilaa maanta in shirkadaha qaar si gacan bidixayn ah shaqadoodu ugu socoto habeen aanay shaqada laga joojin habeen inaan shaqada laga joojin waxaan halka baaq uga dirayaa marka u horeysa wasaaradda arrimaha gudaha wasiirka madaxtooyada iyo wasaaradda xayirtay lafteeda oo aan leeyahay war arrinkan hoos u eega dalka waa loo siman yahay caasimadda ilaahay ina dejiyay ku noolay waa loo siman yahay arsaaqada iyo waxa laga doonayo iyo mataqaana ummada waxa loo gaabanayaa ganacsigana cid la odhan karo ciddaasa magaalada iibsatay oo macmiishii loo daynaya oo cid kale ma soo geli karto maanaan maqal hadday jirto dadweynahan u bandhigaynaayo markhaati amar walba marka waxaanu soo jeedinaynaa oo aanu ugu baaqaynaa wasaaradda tamarta ee arintaa ku kacday inay ka waantowdo inay iska dayso ka waantowdo in ay cid gaar ah uun u noqoto had iyo goor wasaaraddu ahaato wasaaradda tamartu in ay bixisay ogolaansho fidin kaasoo marka ay siisay shirkadda Sunpower taasina waxa ay noqotay marka in ay burisay ee wareegtadii hore ee uu xayiraadda nagu saaray si gaarana aad moodo in gacansaar ay wasaaraddu ula leedahay shirkada gaara hoosna ay ka siinayso iyadoo xayiraaddii guud ay jirto ay siinayso in ogolaansho gaara oo ay ku shaqaystaan annaguna waxa noo diyaar ah mashaariic fara badan oo aan doonayna inaan ku fidino korontadayada oo aan ku tay aan doonin inaan ku tayno korontadayada taas oo naga xayiran haddii aan maanta isniraahno qabsadana nala xirxidayo wasaaradda tamarta oo aan idin tusnay qoraaladoodii sawiradoodana aan idin soo gudbin doono waxa ay muddada sanadkan lagu haysay caburin ah idinku ma shaqaysan kartaan shirkadaha qaarna way shaqaysan karaan qoraaladiina waa aragtaan waan idin tusi karaa waa qoraalkii ugu dambeeyey ee ka soo baxay wasaaradda uu ku saxiixan yahay wasiirku maadaama ay taasu jirto tii hore ee uu ku xayirayna ay taa tahay tii dambe uu ku fasaxayna ay taa tahay taas waxay caddaynaysaa in xayiraaddii
wasaaradda ka soo baxday sidaa ku burtay annagana aanu la xaq iyo xuquuq nahay shirkadaha shaqaysanaya oo wasaaradda xayiraaddii ay soo rogtay ay meesha ka baxday oo burtay annana aanu xor u nahay shaqadayadii inaanu qabsanno berri laga bilaabana dib baanu u bilaabanaynaa howlahayagii qaadir maxamed oo xasan ariel tv hargeysa